بسم الله وكفى عشركنا كي أفرطن إلا مادو كي كنتن إلا مادو a pretty carpet. We have just moved into a new house and I have been working hard all morning. I have been trying to get my new room in an order. This has not been easy because I own over 1,000 books. To make matters worse, the room is rather small, so I have temporarily put my books on the floor. At the moment, they cover every inch of the floor space and I actually have to walk on them to get in or out of the room. A shortly while ago, my sister helped me to carry one of my old bookcases up the stairs. She went into my room and got a big surprise when she saw all those books on the floor. "This is the prettiest carpet I have ever seen," she said. She gazed at it for some time, then added, "You don't need bookcases at all. You can sit here in your spare time and read the carpet." A pretty carpet, waliba la ray, a pretty waliba suurudoysumo. Suurud lama inshal bahas, suurud asal eh. Is suurud asal ang hayna oo gacan ka samayse. Pretty waliba la isticmaalay, suurud asalka eh qasatanna han raabta ama haweenka la isticmaale. Waliba jare suurud ling isticmaalo afka ingiriiska rigo oo leero handsome laakiin rigo waliba ling isticmaalay handsome suuradis bilaamaytana tan asalka ee briti laakiin waliba jarte suurud liska suubiyo oo bilaanta rigo bas suubiyaan suurud briti ee beauty lamada bilaanga ling isticmaale briti waliba suurud oo asalka ee gabarti aan dhalatay beauty waliba suurud anti burkiyeer la seeda ama baraag la iska caday ama dawl la ismari lays adayo waliba ogna gabdha Soomaaliyeed ama afrikaanka badana waliba waydiyaayna intii uu adaadan laakiin waliba jare dhinaca kale yana intii gabro cidaanka reer galbeedka ah iyona waydiyaayeen intii midoobadaayeen oo iridi fadhiyeeyeen oo wal ismariyaan si ay u midoowadan si kastaba haatay adduunku wal iska dhunsan yahay laakiin aan waliba eed in la yaabay ama la yaabna rig edan iqaas ahaan Soomaali ah diyaana marsadaayeen oo waydiyaayeen intii uu idaalan taasa la yaab siile markan beauty suurada wali balin kasay oo galan ka suubiska ah britina tan liin dhaladi laakiin ay rekord sheega hatta hadii suuradiis asal ata briti isticmaala kort hadii galan ka suubis ayana beauty lan ka rag ma rekord you are beautiful ma rekord lan rigi ho badatara you are beautiful ada sidi han raab haanga an suuraday santa gabar macnihi haanga an suurad badanta ho badatara macna ka dambo yadi ba kasaas ho ada lan rigi saas tarona beauty isticmaala oo gafuurka la koojibi ilkooga la hadeedi an masuul makiihi oo afka la kuweela sidi koolista balaxi oo kala ka dagaalantay buuka weeladi si kastaba haatoy an isticmaalo korta lan ka raga ah xibintiis wajiga haato your face is beautiful era korta carpet waliba rooga dhulka la dhikado ama shumaca qol dhulka la dhikada leere waliba ka bedela korne asalka guriya dad waliba jara shumac iyo roog baan isticmaalano mindiliyaal iyo wala mid degan dadkaas ay waliba isticmaalayaan walaalin ka soo dhoob ama carra dhulka iyo ka dhooban oo shamiintaan ku weelayaan بدلش انجلي كرن هاس كدوب وي انغو ابريت كاربد ولي بو ها روغي صورت بدناي ام روغ صورت بدنو وي اون هاف جاست هاتا موفت انتو هاتا انغورني ا نيو هاوس غرو اسوبن ام من اسوب يا تا انغورني ان اي انينا هاف بين وركينج شقايي هاد سي ادق يان شقايي اول مورنينج هرابتي دان tennis kun I have been working present perfect tennis asharkan wali ba ka dhisinya present perfect tennis e present perfect continuous tennis hoje ka dhisinya inkasto present continuous tennis la ka halaw I an have been working shaqayay had si adaga in shaqayay all morning rabti odan I an have been trying wali ba iska dayay to get into an gala
hela my new room olkay usub in order nidaam macnii olkay usub anti aan nidaam sado iska dayay ilaan guru usub markii liin guru gurugu usub lankasta qol usadagaa intii qoljay usagaajisadu laakin wali balkiyaabe wadanka Soomaaliya qaybo kumid ah inkasto dalkan eedan weynyo hatana dadka intii deganyin la kiyaaba famil dhan lama qol ama hal qol guriyaaga ciriiriyo dhulkana bileerinyo taasi aqsashe yurub ii wadameedan wali baragaase wadame yurub ii wali baragaase dalka yaryo laakin lankasto qol yeeyifade inta badan mucjisana haysato tumung million ika badan Soomaali tumung million la kaysa qofri u qoy laakin tumung million aan ika la badanyin xisaab baxdil hob meel in yaalna tumung million i dalka Soomaali bal in isfiri konfurta ka ba konfur galbeed mar inta ka ba gobolada dhexe mar Puntland mar Soomaal meel kasta mar dhulka cidlo hatana lankasta qolshay sidaysan hela adagta markan wali balaya I and have been trying waliba iska dayayay to get into and hella my new room qolkay cusub intii aan hela in order nidaam macni qolkay cusub intii aan nidaam sada alaabtay shashal dhikada oo bilada bilada of mic oo bilada iska dayayay this tongue oo ay qolku cusub intii aan hagaajisado bilada oo alaabta si fayl aan dhikado shal toosisada has not been mahayni easy to fudud mahayna because my wali sabta la fududaadu waa tii ma eeto I own wali balaya qoraaga aan wali balaha over in ka badan 1000 books in ku badan kun buug laha laakiin su'aal lis warsado koro iyo meelunta lama haylan ka aadan la erow ama maalanka ah waaladay 1000 tir badan oo 1000 kun e sida a and c bookisna sida a and hor dhakay usan ari 1000 books maayn erowaay 1000 books maayn erowaay su'aal meelaha galaasu laakin jawaabtii adagoo dhirifna tartiib waato oho 1000 books markay adalata books miska haysan intii jamacayta books buugaag intii ta markii shilalka ku welawna esta gadaaltaala la tiraayo ee hor la dhikaw ee book leero hal book miska diidinina taas maana miska diidi korna hatana 1000 intii walbadanka koobanta ko la ka bilaaw tirada lama sadda afar shan ilaa 1900 la ka jeey wali bo tiro badan oo jamaa nagadaas laakin tirada say tirada badan walha koobi may intan iska shaani hal sanduuq wali balaray kunko hal kun leri maadaama markun walaagi badan ay halna iska qaadi shili suru maas markaas kunka shili suru me 1000 leri 1000 markii ana eri tusaale kale itusi anaka qanac karo wal saas haan ee jamac ka kooban oo shilin surumo collective noun nahuulinka soo government hato dawlad dawladda tari halaha gaadi ee government yelata dawladda hal qof lay ka kooban tamay madaxweyne raisul wasaare madaxweyne kixigeen baarlamaan xildhibaan wasiir gaasimiyal intaas ma ka koobana military argoayta intaas dhan walaa koobi waliba niska sheenay hal sanduuq waliba la rahay 1000 kun markun 1000 buuki selling macnaaye kumaan kun oo buugwa mise seeraan wali bu aha 1000 halkun books oo buugaag eh macnii kun buug markii aad erta fadaas kumaan kun oo buug eeda markaas baahas wali beeraase 1000 dis kumaan books oo buugaag eh bono 1000 dis of books wali taawiye intaad fahamti this tongue has not been mahayn easy to fudud mahayn because my wali I own an wali balaha over in ku badan 1000 books kumaan buuga laha weeri ee macni kum buuga laha weeri to make si an dhikada ama an hagaajisada ama an googlada ama an bilada matris joodriyalka isalyalka wali ana wadada worst to hungahayti macnihi intii an qolkay usuban joodriyalka dhikada adkaayti macni sheekadaasi adkaayti may weel buugaag badan laha oo qolku buuyso in la jeedo the room qolka is wali buu rather lay small yaro kulay yaro lay yanagaas rather af mic markii toos liin turjuma kulay yar ama kulay yar small yar ma hayne rather na lay markum lay
ku iskadar kulay yarahay saasanan isgoobade the room qolka was walibahay the room qolka is waliba ayaa rather room kulay yaru so sidaas dartiye I and have temporarily walis kamel deer e temporary kamel deeru temporarily waliba si kamel deer e ah waliba lata we anagu we una built waliba dhisnay a temporary government a federal government dowlad kamel deer e oo federaal ah dhisnay waliba record ahaan the para troops ciidame birbiyoodka ciidanka birbiyoodka badi birba ka dagaal ma aw temporarily waliba si kamel deer e ah made position is saldigiyan ka soo sadeena the next trenches dufeesiye higan oo heega kiyala haska dub waliba lata I have an waliba le I have temporarily an wali si kamel deer e maadaama qolka kulay yarhay si wali si kamel deer e but and dhikaday my book is book day on the flower dulka iyasi kamel deer e dhikaday dhulawto flower may ay dhulawto ama shamiinti le ere dhulku sagxadda waliba jare eray la ka qalada koro dhawaaqshay in dhow dhawaaqhaan eray linka saw flower oo waliba jare link isbeeliyow f l o w o e r oo link la ka macnaayo burka fiyooraga erafadi ama ubaxa waliba jare eray kaloo burle era usuuna ingiriiska flower dhawaaqi inis dhow oo qoraalka ka gadiisan f l o u r link qorow oo ee burka markan sadiidasa in iska galadoy flower marshamintu flower ubax flower buru si kastaba haatoy wali beeray I anna but I have temporarily an wali si kamel deere but and dhikay my book is book day on the flower dhulka ama dhalawta iyo si kamel deere and dhikay at the moment waqtal xaadirka kan eh yalay qoraaga ana siin lahadalahay they booked cover wali ba gariyaayana ama daboolayana every inch taaka kasta oo kumid eh taaka kasta oo kumid eh ya gariyaayan inta kumid eta of the flower space qolka gudaashay ama dhulaawto qolka macnihi meel kasta oo banaan ya gariyaayan buugtasay at the moment waqti lxaadirka kun they iyo cover waliba gariyaayana buugtas every inch meel kasta kumid eh ama taaka kasta oo kumid eh of the flower space dhulka and I anina actually waliba haqiiq ahaan have to eta work on anti ana kor socda them iyo elentio elentio anti ana kor dareeru to get in si ana qolka angala or bonito out of aan ku baha the room qolka qolka markii ana fado anti ana dhax gala ama markii ana fado anti ana ku baha waliba ka qasbana ama qasab ee anti buugta ana kor dareer maadaama meel kasta oo qolka kumid ee dhulaawti iyo buugtasay buuyeen oo gariyaayan waliba leeyaha at the moment waqti lxaadirka kan they booked cover waliba qaryaayana every inch taaka kasta oo kumid of the flower space dhalawta and I an actually walibana dhabhaanti eta have to eta work on them intii anaka kor socda to get in si ana qolka angala or out of the room qolkaanka baha a short while walyar ago kohor walyar kahor my sister walaalaya helped me an icaawidi ama ii kaalmaytii to carry intii an engaada one of to kumid eh my old bookcases boorsooyinkay buugta horo too kumid eh intii an engaado icaawidi old horuu buug buugiyo cases boorsiyaala leere ama boorso too kumid eh boorsooyinkay horo buugta intii engaado ab inka qaada elenta stairs macnihi qaybta kore dabaga intii ana kore inka qaada yaa icaawidi ama ee kaalmayti she iyo went into waliba galay my room qolkaya gali ama qolkaya ambatiyu qolkaya seeti an got waliba na helay a big surprise liyaab wing ya helay big wingu surprise liyaabo a big surprise yaabtay ama kaagtay afka qabsatiyu big waliba jare isugoo doonfar ama karkare eh waliba lin isbeeliyey meeli b for buugta ee hata meelin weynanta eh iyo b for pen la ka weelay markaa waliba nagaday big
doonfar ama kirkire waliba leeyaa she iyo went into walaalay waliba seetay my room qolkee seetay and got a big surprise eedana in yaabti when madi she iyo soo aragti all those books buugtasay oo dhan on the flower oo dhalawta ama dhulka yaalan markii ay aragti eedii eeda in yaabti this is kan waliba ayaa the prettiest carpet roogi inka suurud badanaayu I have ever seen an ebedkay araga she said yataray qolkiya galli waliba taray roogi inka suurud badanaay an ebedkay aragu baraak waliba leya she walaalay iyo gaysed at illa la rati ish illa eedan la ratay illa macnihi la wareejidi she gazed at it macnihi roogi buugdi roogi la kasuubi iyo illa la rati for some time goobto ya macnihi fiiridi then ka bacdishana added waliba warshe ka dartay warshe awal waliba hayay kan roogi inka suurud badanaayay hordhaan ma ernay haa hatana waliba ka darsatay oo raacsatay you other don't need maba min baahnidi bookcases macnihi buug boorsooyin buug la geliyoba boorsooyin buugta la geliy min baahnidi at all ha asalhaanba min baahnidi you other can sit here inta isku fare meelunga isku fadheeda korta ama iska fadheeda korta in your spare time waqtiga firaaqada eh and read walibana akhrisada korta the carpet roga maadaama dhullaawtaba buuglay dhoobanta may kuwalaas boorso i dhibshe ha geli ha kubi ma aha isku dhaaf dhullaawto fadheew markii ada waqtiga firaaqay iyo macnihi roga iska kor fadheedaas waana roga akhrisadaas waliba ka qaadaana geega suuganta maika dalka koonfur galbeed soomaaliya ardada qiimoy gaayo leh hees cajiib leh oo jeel eh talantaal iyo qaadayaan abwaan muxudiin oo ka mid ah abwaaninta koonfurta galbeed dalka soomaaliya iyo soomaaliyaba i fanaanida gaale eh nuurta arlaadi laakiin heesta jeel waltaawiya balse laakiin anna shaqsigay inkastoo fanaanka heesta suubi oo ogiye i dadka in lamid ah min aragaa inta jeel eta siyaasadu waliinka sheega u dadka koonfurta galbeed soomaali degan oo dhibaataysan marbadan macnihi dhanka siyaasadda waliba erehen muxudiin fanaanka waliba leeyaa ama kaag i yaaba afka lahay sidee ariiray su'aala iyana waliba ka jawaabtay nuurta arlaadi oo ee boqoradda codka soomaali maay wali soomaali maay afka maayka fanka kaheso boqoradda codka eh koonfurta galbeed soomaaliyana iyo lay boqorad cod an eh fanaan haweenka ama hanraabta waliba latay waliba ka jawaabtay ariirow su'aalaha uurka anka hayto ee daaysay ogaado is weli beray ama kaag i yaaba afka lahay sidee ariiray su'aalaha ariirow su'aalaha uurka anka hayto ee daaysay ogaado weliba leeyaa aana kaata lan hayne uur shayfiyaawo ili aafan dhuuriyaane ersaagnadiidi ma in roono inii usa ka fiyaawadow ada taawiyaas iyana waliba tarahenha awdhaawleyba buuhe oo isbitaal in la jeeda awdhaaweedba buuhe isbitaal ma seeto irbid i kaniini asbara miska aruurido henaagay waliba erahen in la jeeda kasuwaay aagal ma ee ee rabii isweynina gooni sheewaa ariiray udurkun arantiis isbitaalka weyntaa aglagaa ka nagoy meelin la otaabaday naftatiiday siyaasadda meeluu ee heesta meeluu waliba ka jawaabta iyana aana hela ana awdhaawlay ma ihi ilays udure badanyin macnii ana dhakhtar mii laakin ilays cudure badanyin oba ii ilkow abtasarowley ama ka haayan waliba leeyaa ama kaagiyaaba afka lahay sidee ariiray su'aala yada waliba leetaa ariirow su'aala uurka anka hayto edaysoy ogaado
ಒಲಿ ಬಲ್ಲೆಯ ಅನ್ನ ಕಾತ್ ಲಂಹೈನೇ ಊರ್ ಶೈಫಿಯಾವೋ ಏನು ಉಳಿಬಲ್ಲತ್ತ ಆ ನೆಹಲ್ಲ ಅನ್ನ ಔಡಾವೇದ್ ಮಿಹಿ ಔಡಾವೇದ್ ಬಬು ಹೇ ಇಸ್ಬಿತಾಲ್ ಮಸೆ ಥೋ ಇರ್ಬದಿ ಕಾನೀನ್ ಆಸ್ಬಿರ್ ಇಸ್ಕಾರೂರಿದು ವಯ್ಯಾಯ್ ಮೇಲೆ ಕಗುದುಬ್ ನಂಗ್ ಮರ್ಕಂಗ್ ಮರ್ಕಲ ಕನ್ನಗೋಯ್ ಎ ಬೆರಿತಿ ಕರ್ಬಿದ್ ಒಲಿಬ ರೋಗಿ ಸೂರತ್ ಬದನಾಯ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಜಸ್ಟ್ ಮೂವ್ಡ್ ಇಂಟು ಎ ನ್ಯೂ ಹೌಸ್ ಅತ ಗುರ್ನಿ ಗುರು ಉಸುಬ್ ಅಂಡ್ ಐ ಹ್ಯಾವ್ ಬೀನ್ ವರ್ಕಿಂಗ್ ಒಲಿಬ ನ ಶಕ್ಕೇ ಹೆಡ್ ಸಿ ಅದಕ್ ಆಲ್ ಮಾರ್ನಿಂಗ್ ಸೋ ಇರಾಪ್ತಿ ಒಡಂಗ್ ಐ ಹ್ಯಾವ್ ಬೀನ್ ಟ್ರೈಯಿಂಗ್ ಒಲಿಬ ಇಸ್ಕ ದಯಾಯೆ ಟು ಗೆಟ್ ಮೈ ನ್ಯೂ ರೂಮ್ ಅಂತ ಒಲ್ಕೆ ಉಸುಬ್ ಅನ್ನ ಇನ್ ಆರ್ಡರ್ ಹಾಗಾಜಿಸಿದ ದಿಸ್ ಹ್ಯಾಸ್ ನಾಟ್ ಬೀನ್ ಈಸಿ ತಂಗ್ ಮಫುದು ದಾಯ್ನ ಬಿಕಾಸ್ ಮೈ ವೆಲಿ ಐ ಓನ್ ಅನ್ ಒಲಿಬ ಲಹ ಓವರ್ ಇನ್ ಕುಬದಂಗ್ 1000 ಬುಕ್ಸ್ ಕುಂ ಬುಕ್ ಇನ್ ಕುಬದಂಗ್ ಅಲ್ಲಹ ಟು ಮೇಕ್ ಮ್ಯಾಟರ್ಸ್ ವರ್ಸ್ ಸಿ ಅನ್ನ ಜೋದರಿಗೆ ಎಂದಕದ adkaayti the room olka israder small kolay yaro so sidaas dartii ay september laani wali isku meel deer eh but my books bookta indikade on the flower dulka at the moment waqti hadir kan they cover wali bookta daboolayna every inch ta ka kasto oo of kumid eh flower space dulauto and actually ani wali ba haqiiq sada haqiiqada and have to eta work on them until an kor socdo to get in or out of the room si an qolkan galawan han ku baha a short while ago wal yar kor my sister walaalay helped me waliba e calmate to carry one of intian in gad to commit my old bookcases borsooyinkay hore e buugta eh up the stairs si kor in kajid she went into my room qolkay galli and got a big surprise eden an yabti when she saw markay aragti all those books buugta si odhan on the flower or dulka taal this is the prettiest carpet can rogi in kusurud badanaayu I have ever seen an ebitkay arag she said saasatari she gazed at it illa ratti for some time walaago then added waliba ka darta you don't need bookcases adama bimin baahanidi wal borso buugaag buugaat eh at all asal hamba you can sit here at the melunga isku fadheeda korta ama iska fadheeda korta and in your spare time marke ala faraaqo la taam waqtiga faraaqada and read the carpet rogana iska akhriisada korta comprehension and braces waliba fahan igaban markan jawaabta kulli adi iska leh laakin an akhriyowka waajibka ee tan korreyta laakin in ka jawaabe answer ka jawaabe la kaari this question is su'aal ugu ka jawaab in not more than walanka ka badanayn 75 words todobaatan ishan eray ko has the writer lanka qoraaga ee been trying iska dayayay to get his new room anti qolshay usub usgala in order si usan nida macneed si us qolshay usub nidaamsada iska dayayay all morning hiraabti odhan or not misamaye wali balena the writer lanka qoraaga has been trying waliba iska dayayay to get his new room anti qolshay usub us in order nidaamsada all morning hiraabti odhan jawaabtu oo kooban waliba nagadaas the writer has been trying to get his new room in order all morning number 2 why sababte has this proved difficult tan make it that inta adagta dhudey iyo cover daboolayaana buugta daboolayaana every inch ta ka kasto oo kumid of the floor space do lauto at the moment hatta or not misim daboolayaan because it which ila fada inta in iskiir why has this proved difficult do they cover every inch of the floor space at the moment or not because which lambar said what did his sister may walaalis help him ka kalmayti ama ka caawiday to do intii aan qobato a short while ago waliyal kor what did his sister help him to do a short while ago number 4 did she get a surprise ee yaabtay when maddi she saw his room ee aragtay qolshay or not misamayabna did she think that ee ka aalay ama taawiday that books intii buugaagta made pretty carpet so being macnihi anti buugaagta soo biyan roog suurad badan or bonaito did she find mise waliba iyo aragtay the room qolka entered intii ko dhusugoysan ama wasaqaysan ay bad iyo lafade did she get a surprise when she saw his room or not did she think that the books made pretty carpet or did she find the room entity but composition waliba urintu adi iska la jawaabtum laakin ani iska day intii ka jawaaba rewrite reading qoro la carry the following sentences jumlado hadareeran reading or using adago isticmaalas the joining words erayada walan iskiiraw in brackets oo goobo goobo ka jaran I and moved into waliba an guuray in a room qol usuban an guuray 3 workmen sidda lang shaqale brought my
things she yalke in shining up waliba English upstairs ilinga in shining when yalla fada waliba lana when maddi I moved into a new room marke an qol usuban an guri three walk me said the lunch gala I brought my things ye she yalke in shining upstairs iling jawabti o koban When I moved into a new room, three workmen brought my things upstairs. There were several cases. Borsoyin badan yajari of clothes order. There were hundreds of books. Walibajaray boqolal. Macni buugaag ene jarti. Not only but as well yalla fada intin niskir walibalana. There were not only several clothes of books macnihi several cases of books borsooyin badan oo dhar ee lay majarne but also lakin were hundreds of books as well hatta macnihi boqolal buugaag ee iyo jaran hatta afwan jawaabti oo kooban there were not only several cases of clothes but were hundreds of books as well lambar said the pile waliba lakab lakab ka miskorkor saarka dukaan markii aad roogta oo madal iskorkor saara ama saabuunta ama daasada caanada ama bulkeeto la dhisa walaaga saartan iskorkor saara pile era The pile lakab lakabka was as high as waliba andheeray the ceiling waliba andheeray sidi kugta hata kugta guri elentis ama taala I wali la toy sidi kukhangan dheeray I could not get into my room qolkay magala korne ha macni u buugdi isku kor saarnayt iyo kukhangan dheeray but yalla fada waliba leeya no since yalla since madama the pile lakab lakabka ama iskor kor saarka was as high as the ceiling sidi kuk hangan dheerayti I could not get into my room an qolkay magala korno since the pile was as high as the ceiling I could not get into my room letter writing wargada sida ling oraw how would you begin sida ka bilaabo for the letters warga waraago to address your cousin Ted ha alanke awka ama alanti aada almaadeerta oo Ted lanka leero your bank manager maamulaga bangiga your friend Mary wiridaytan Mary ama Maryama your grandfather abooga key structure is waliba furyaalka dhismiyaalku what has happened maydi lijee the present perfect tense bugun waliba ka baray present perfect tense I present perfect continuous tense ka todobaad isiyadat yasi winkin bare marka what has happened waliba lijeede already tennis ka todobaad what has been happening waliba lijeede present perfect continuous tennis ka siddeedat ama siyadat compare barbardhi kale kari these pairs of sentences jumladoogun oo lamalamad dareeran isbaldhig it hasn't rained rob muqubadan for 6 weeks muddo macni li todobaad ee wal roob mandhar muqubana it has been raining rob ka had si adag ama si hoogan gubadaay since yesterday illa ishalay roob ya si adag an gubadaay it is still raining willin hata gubadu hay he has rung me up usuliba an hay weeray 5 times shangura hay weeray since 12 o'clock illa itumi lama sa he has been ringing me unwal an wal up all morning hirabti dang ya hay weerayan hagadi he has never stayed usum rogna madonna at this hotel kun before hatta korma ba macne mi rogna he has been staying usuli ba rogay at this hotel kun for the last 3 weeks sadidi asbuun ka dambayti rogay aya friend ana akhri oliver twist 5 times sheekada ama taariikhda am oliver twist waliba linka saw akhri si kastaba ha toy may ka bedelo get the babu shaka this mka beddelo ama tariq this I have been reading an akhriyay all afternoon asarki ama galabti o dhan akhriyay exercises leeliyu a underline hosta ka xariiqa la kaari the verbs ficilla in the passage qormada ka jala that tell us si iyo nin ka sheegan what has happened wali di oli lijeed present perfect tennis and what has been happening I wali di ay oli lijeed present perfect continuous tennis ka siya that B. Give C. L. Carry the correct form قابك السحذاء C of the verbs فعلة in
brackets oo goobo goobo ka jiraan do not refer to red ininka kanaga toy la carry to the passage or meda until you finish ila ada ka dhamaayto the exercise layliga ada in isqiyaantoy we una just move into mailan wali balana we have just moved into hata nguurni present perfect tense ku yelana hata nguurni una inta in new room in new house guru usuba nguuri nguurni and I walk mele wali banana faday present perfect continuous tense inta ku yelana tense ka todoba siyadad and I have been walking wali banana shaq ay had si adak all morning hirabti odan I ana try wali ba iska day mailan wali banana faday present perfect continuous inta ku yelana I have been trying and wali ba iska dayay to get my new room inta qolkay cusuban in order ana bilada ama hagaajisada this not be wali banana faday inta un bedelna present perfect tense kan todobaad but laakiin this has not been easy tan ma fududayn iyo raana because my wali I own an wali balaha over in ku badan 1000 books kum book in ku badan laha the room qolka is rather small kole yaro so sidaas dartiya I temporarily an wali sik meel deer e but wali ban lana no no faday present perfect tense I have temporarily put yelena waliba si kemel dere ndikay my books booktay on the flower dulka my sister walaalay got a big surprise either in yapti when madi she saw ye aragti all those books booktay dhan on the flower dulka yala this is the prettiest carpet can rogi in ku surud badanayu I ever see waliba no faday present perfect intinu ku yelena I have ever seen an ebedkay an aragi she said sasatari see what has happened my day present perfect tense what has been happening my day present perfect continuous tense gives here la carry the correct form qaabka saxda ah of the verb of the verbs fi'la in brackets oo goobo goobo ka jiraan ko I an explain mylan I an present perfect ku yelan I have explained ana sharahi this maya wali bal la carry iyadoo qaldan la keenay I explained this to you several times already al carry already nana is tennis ka todobaad beeta oralada haguriyas wali balata I have already an hordan baba explained this tan other to you other kan ka sharahay several times marar badan said the teacher maalanka saaseeri I hope an wali barajeeyay you understand me le wali balana you have understood intii ada fahanti it now arintaasi intii ada fahanti then ku badisha he looked at wali ba fiiriyay a little boy kuriko yar at the back of the gadaalo of the class fasalka dash dash you listen me le walibalana have you been listening can see that kuwelana dagan sidaasay jonis lanka jonis le ero dagan sidaasay he asked saasa warsadi malinki here melung is walibayale a simple problem dibira yala sally gibertilinka saw walk me le walibaka dhikane present perfect continuous tense tense ka siyada sally has been walking sally walibaka shaqayaysay in an office hafis for 34 weeks صدوني أفر أسبوع إياك شغياسي in that time وقتغاس she يو أن ميلة وليبا كان present perfect tense can see that she has أنت وليبا كسبتي 10 pounds to من باون لعكت جنيجة إنجريسكا a week تضباتكي how much mega dash dash she أن ميلة وليبا مبدلاني how much mega has she been earning إيا كسبتاسي so far مريان روعين ميجا إيا كسبتاسي please فضلن sir John is answered mudana jor iyo saas ka jawaabe I can only answer an wali bal lay ka jawaabe kore your first question su'aal hore lay ka jawaabe kore I am not listen wali bal lana I have not been listening or attending ka siyada ana ma dhagan sadan madwa ka nagadan iyado un fasiraan I have already explained this to you several times said the teacher I hope you have understood it now then he looked at a little boy at the back of the class have you been listening Jonas he asked here is a simple problem Sally has been working in an office for 34 weeks in that time she has earned 10 pounds a week how much has she been earning so far please sir John answered I can only answer your first question I have not been listening kastay special difficulties waliyaba qaska adag I have been walking an shaqayay had si adaga an shaqayay all morning hirabti odhan aragayte compare barbardhika la kaari macnaasha ka shaqaya leen la jeeda this pair is of sentences jumlada ugu lama lamada dareera she has a beautiful voice iyo it surud badan leh she
singis waliba heesas beautifully si surud badan aan heesas waliba nan loo faday intita macni present perfect continuous tense i present perfect to kastati iyo qaadada korto una seen tan koowaad present perfect mar walba tan labaadna present perfect continuous tense tennis ka siyadad waliba lana she has had a beautiful voice it surud badan lahayti she has been singing beautifully waliba heesas si surud badan he is a slow walker usa shaqala macnihi gaabiyu ha he walks waliba in shaqeeya slowly si tartiiba in shaqeeya waliba lana he has been a slow walker usa shaqaala gaabiyahay he has been walking slowly si tartiiba in shaqeeya he is a hard walker usa waliba lankarmeedu he walks hard usa si adag in shaqeeya he has been a hard walker usa waliba hay lankarmeed he has been walking hard si adag in shaqeeya saasa lana he is a fast driver usa darawal dheereeyo he drives fast usa waliba waday si fudud he has been a fast driver yelan us waliba hay darawal dheereeyo wahay he has been driving fast si fudud si degdeg aan waday now hata compare barbardhi kala kaari macnaasha ka shaqeeyay this pair is of sentences jumladoogun lama lamada han dareeran the train trainka arrived koi very late gordon bekoy waliba lana the train has arrived very late trainka gordon bekoy have you other traveled ka safartay by train trainka safartay lately macni dhawaantun arag waayte jumladun iyada su'aal ay qoyti hoos waliba ninka qorana jumlada caadi ah affirmative ah akhbar ah akhbar tasi markaa hor waliba bedelaysa present perfect tense aan bedelays markaas ku bacdisha iyo waliba aan si rogaase su'aal isla present perfect ah waliba meelunta le he walked very hard us waliba aan shaqeeyay si adag waliba lana present perfect markii uu bedelana he has walked very hard usu si adag aan shaqeeyay continuous na ka dara korto walkiin diido male he has been walking very hard inkastoo waqti intii la ka dara in iska baahnaadas has ka duub perfect ku welan he has walked very hard usu si adag aan shaqeeyay su'aal ku welhe has oo isla perfect ah has he walked very hard usu si adag aan shaqeeyay wali balana he hardly usu walish he us hardly ever us ebed shaybu wali ba das bobaday si adag aan goobada any work shaqo si adag si faylan goobada wali ba kan ahan present perfect wali balana he has hardly ever done any work us shaqo kasta si adag aan goobaday ama goobadi su'aal ku weel he has he hardly ever done any work saasa nagadaas us ma shaqo kasta si adag aan goobaday the plane the euro the flew duly very high si eleng e wan duly wali balana the plane has flown very high the arab si eleng e kor e wan duli su'aal ku weel he has the plane flown very high the arab si eleng e wan duli may ama mbubtay may he us thinks wali ba ka alay ama taawiyay ama maleeyay very highly of me 28 in sarray ama in ka koray ku weel he present perfect he has thought very high of me us wali ba ka alay 28 in ku sarray su'aal ku weel has he thought very high of me us wali ka alay intan oo sarray he made sure us waliba xaqiijiyay it was safe intii he made sure us waliba hubanta ku weelay ama xaqiijiyay it was safe intii walaagasay badbaad ammaan hayeen before he went near intii usan ka baaltabna waliba lana he has made sure us waliba xaqiijiyay it has been safe intii walaagasay ammaan hayeen before he has gone by intii usan ku baaltabna ku hor su'aal ku weel he has he made sure us xaqiijiyay it has been safe intii walaagasay ammaan hayeen before he has gone by near macnaheedu intii uu ku baaltabna horan dareer he was nearly waliba kasagaday run over by a car intii baabuur dardara maylana he has been nearly waliba uu kasagaday run over by a car intii baabuur dardara intii baabuur dardaro kasagadi su'aal ku weel has he been nearly run over by a car so my babur inti dardaro kasigaday exercise you store el kare the correct words ereya saxda ah in the following sentences jumladu hadareera she dusted iyo wali babork ka jaftay ha wali ba hurguftay the furniture alab ma unta hurgufti very carefully eran imsa very careful imsa carefully very careful isku dhe she dusted iyo wali ba hurguftay the furniture alabta hurgufti very carefully si taxadir badan la iyo hurgufti arkorna
I and hit waliba and dhaway him is very hardly si adag yan dhaway had no way record this exercise leeligun is not hardly yeah so had waliba lana this exercise leeligun is not hard ma adag afar I got home from work and markii shaqada ka kooyay ida kooyay very lately ama late yarana waqti dambe hayti ama waqti dambe last night halay waliba lana I got home ida waliba kooyay ama iday waliba kooyay from work shaqada ka kooyay very late waqti dambe yarana last night oo ka taana dhaafay number 5 I and near waliba dhawaaday ama nearly kasigday ma yarana missed intii aan waayay the bus this morning waliba lana I and nearly waliba kasigday missed intii aan waayo baba kasigday the bus ka this morning raptong okay horandareer he is run hooda fadaasan perfect ku wel kortaa laakiin ta shaqada la keendari he is run is rory so fastly misim so fast wali balana he is run rory so fast si dheere macni si aid and fudud aan rory no one could keep up with him ofna macni in deere korna todoba I and I can't jump and ma boodi kor so sidaas darte I can't jump and ma boodi kor so highly mise so high si ilin emin boodi kor a pretty carpet we have just moved into a new house and I have been working hard all morning I have been trying to get my new room in order this has not been easy because I own over 1,000 books to make matters worse the room is rather small so I have temporarily put my books on the floor at the moment they cover every inch of the floor space and I actually have to walk on them to get in or out of the room I shortly while ago my sister helped me to carry one of my old bookcases up the stairs she went into my room and got a big surprise when she saw all those books on the floor this is the prettiest carpet I have ever seen she said she gazed at it for some time then added you don't need bookcases at all you can sit here in your spare time and read the carpet han raabta adiga ay ku reetaa dhinta ah asharkii 4-12 book practice and progress new concept english book meelung iyo ninka dhanya ee dabcan wali tali iyo tusaale isan qabtan wali bani ka gudbi kartaa emailka address ee usay adaminkris@hotmail.com wali galada isan goob tagna fagaarayaalka unu fagaarayaalka ka sheega ama unu ka sheegan hanin gudbiya saqiiri kabiirka ku kasto isan atin ceeb ma ah intii wal sano fadaana dhamaantay ardayna arday ee bugun hoodan baahanta intii aad ku barata af Soomaaliga oo danayta af Ingiriiska isugu ma i maxaa ah labadaba hela kortaki adakeen fudud ee ka baradaas wali bana ejeesinka deersiyay maskeenka Adam Ingiriis isla markaana garabka siyaan Rabul Cusik sako baada maalmeynta nabadi iyo walbarashada jeel arday farsamo yaqaanada ma arkaysay inta hoolung ma arkaysay hafudays dhamaantii unaga u mahadnagaan wali ba naftay naftin in dirdaarmay rabka obsiintamay wali dhamaantay wali ba ka wada jarnay safka dheer oo geerida saheedana batay safarka eedan dheeriya amalkana ilaahay dirtiisan goway kanooda ama falaas talaadis ilaahay aragahay xamulkan iska yaray karkalaag la kordoon ku eedan fududu asharkun asharki higa naftu wal inis diibilay mal sine hoobna na shal qaadada arday balanteen wali boy ilaahay idin shay salaamullaahi alaykum shanatul firdaws